قربچوک ته خلایا رل وای ان کول کاو دل ما دل خلایا سومالی لان او سومالی و حنو باقیا این ارما هنو عاصو خلا ا باهی ها واوی نه دت کو کمار میکرین ان ای گعان ک گیستان او اسکو هاولان سدی ای دت کو وحو قبل نه هاین ان ای اسکو هاولان بن چیدین وحن گودونی کو دینیا مادام کول عصب او لتورتی اتین دت کی دیگر کو نه ای دی سو تورتن ان ال حقبت سمسان متدا خلکان هایسان حق شاهد يكون جرا إذا خفت بدير دون تان باهيها أثر من تي ككل تيجان هاني دك والله تس بوا تس كي يجي إن دكمة نوا دكمة دي هذي وح كستو أبو دي لا قبان كرينا وح ديار من هاي نحن نقولنا إذا وجوه رزق وح كي سنس ما لا هاي لا هذا قالوا هذي كسو كلام هي دكمة دي وهم هي مسنا كي إلا هذا قالوا ما لا هاي نقصو كلام يحط وح الله بام بهيت مدي حال هاي هاي xoolihii maanta abaarba ku dhacday oo xoolo jiray ma jiraan oo wax naga soo galaan talabaadna shidaalkay ahayd shidaalkii waxaa maxadana degmadu dhaqaalaha ku fiicnaa cashuurtii lagu saaydiyay ganacsatadii halka wixii ay keenayeen wixii kolkay ay deeyay wax ay ka helaan ay waayeen way iska daayeen in koox shidaal uu yimaado ma jirto halkaas ayaan saasina ka amsa madama degmadu degmo ballaaran oo khayraad ballaaran haysta ay tahay isla markaasina ay leedahay kalluumaysi beero xoolo waxaad ugu baaqi lahayd dadka qurbajooga inay ka faa'iidaystaan khayraadkaasi kalluumaysiga iyo milixda iyo waxaa naga go'an maxaadanay ka maamul ahaan in ciddii degmada ku soo mashaariic ka samaysanaysa hadday kalluun noqoto hadday milix noqoto hadday waxyaabo macdanto kale noqoto inaan ku soo dhoweynayno oon gacan ka geysanayno intii awoodayada taas way naga go'an tahay waana mid loo baahan yahay waana mid iminka dayacan oo maxaadana waxa la wax kalluuna iyo waxa la wax miilax oo dhukaa laga soo saaray ma jirto marka aad baan ugu baaqaynaa inay dadku gacan ka geystaan oo mashaariicda ka samaysaan laguna si wanaagsan u soo dhiibinaa shaqada maadaama ataabatay in shidaalkii oo kale lagu kordhiyey qiimaha oo cashuurtii lagu kordhiyey marka loo eego inta lagu cashuuro barbarana labalaab la kordhiyey شدال كنا وكم دي هاي هالبولية شد يعني هولها تعسية هذي تهاي وحصو صار كبيها هذي تهاي جاليد كا إسكو صعود كا ما كرنا سعددوينها بين عوض بو شدال كتابني ما قشها ما يدين كجر تاعي نقوله إن الديجان بقى وسارة مالية تقعد صدا هنا أي كلام الديجان عشرة تدمد من ها بربرة ها وانكا وينو كجر تاع وانكا عطسنا هنا عند واحد شو هو سومال لام مش عين كنا من هاي kulli dastuurkuna dalka uu mideynayaayo in cidna wax lagu kordhiyo cidna wax laga dhimo maaha in dadku sinaada fiican marka waan ku qasbanahay taas inay wasaaradda kala hadalno inay cashuurta barbara ay la simaan talabhayaan si dadkii ganacsatadii wax la soo degayna ay u helaan niyada ay ku shaqeeyaan in waxa tibin magaaladii caasimadii gobolka awdo maxaa warbixineed yani u gudbinaysa gobolka waxaad karnaysaa qorshaha halkan kusoo gaadhay walaahi qorshaha halkan kusoo gaadhay waxay ahayd in waxyaabo badan deegaankan waa caasimadii weyaan gobolka weyaan waxyaabo badan oo dalaan nagaga xidhan inaan ka kororsano waxyaabaha nagaga xidhan oo dhan wadooyinkii de dowladda loo marayay oo dhan aan sii marayna maamul ahaan aan hoos imanayna weyaan gobolka marka inaan waxyaabo badan aan halkan aan kala hadalno iyaan maamul ahaan imi guud ahaan markaad eegto degmada lubaya iyadoo degmo ballaaran ay tahay waxaa sheegtay in ciidanka biliiska oo kale ku yiri rugaha xarumaha biliiskuna ay ku yiriyihiin maxkamaddu ay aanay jirin marka maxaa imika taa lafteeda aad ka qaban doonta oo dhisan waxaa jira halkaa rugta degmada magaalada caasimada degmada yaa wax station biliis oo dhisan meebaa shaqeeya meesha labaad waa gargaaro oo maxaadanay guri ku meel gaara iyo galaan waxaa jooga laba askari booliska degmaduna aada buu yar oo dhowr iyo toban weeyaan maadaama ay degmadu ballaaran tahayna aada iyo aada buu noogu yaryahay horena waana codsanay iminkana waxaa noogu jirta inaan codsano oo la noo biyariyo ciidankaas la noo la bilaabo halkaa saa gargaaro oo kale oo ah meesha labaad ee degmada ugu weyn magaalada labaad ugu weyn in iyadna station place nooga dhisa yaan iyadna inaan casana rajeyn inaad wiil hay dhaahdo insha allah waxaasoo dhan waxa nagala qabtaan rajeyn ma jiraan shirkado ama iskaashatooyin kalluumaysi oo ka shaqaysta xeebaha degmada lubhaya oo wax soo saar ka sameeya dadkuse nagu baraarugsan yihiin
إن كلوميسي يحيالها نوع عساك شقيستان تقمد اللغاية أرطا إميكا هان مجران إد أرن تاسيك شقيسا إنتاد كوسي آد بوغو براري سيهين وحاسيل لوغا شقين كريواي وحاويان دكول باقف في خلونكو بردك صوصهارو وحيو باهايا سلامر كاين وحلو براف وتلاجدي ومغالوين كوسو غارسيني وكوسو ريدو وكوسو غارسيني وحان جرين baraf kii maxay dhana halkaasii lagu soo gaarsiinayay yaan meeshii laga helaynin marka in yar oo magaalada isticmaashan wayaan wax meel kale gaari karay iyo noqon way sidaas yaan imka ay duugo shaqayn hadii sa barafkaasi la helo oo baraf dhalyaha la helo waxa imanaya in si fiican looga shaqeysto dadkuna aad buu baraarsan yihiin shaqo kala ma yaqaan barana kara inta dadka la hayo jooga xeebta gudoomiye waxa tilmaantay in barakacayaashi muddo 3 sano ku barakacay degmada lugaya ay wali baahidi jirto isla markaasina ay u baahan yihiin in dib u dejin lagu sameeyo maadaama ay xoolahi ka dhamaadeen waxaad ku weydiin lahaa maadaama ay barakacayaasha sidoo jiraan baahidu ugana taabatay maxaad ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga maamulka Soomaaliland xukuumadda iyo cid kasta oo idinka caawin karta in dadkaasi dib u dejin lagu sameeyo maxaad ugu baaqi lahayd walaahi waxaan ugu baaqayaa dadkaasi in maxaad inay dad dadkii abaaruhu ay ku dhaceen ay yihiin in dadkaas dad aad u baahan yihiin in waxaan ugu baaqayaa dadkaasi loo sameeyo xirfadihii uu mid waliba uu kaga bixi lahaa arrintani barakacnimada ee uu fadhiya had iyo jeer uu baahan yahay oo dadka qaar maxaad inay waa xeebta hoose sii degan yihiin oo kalluunka iyo maxaad inay milixda iyo waxyaabaha ka shaqeysan kari lahaayeen qaar buuraleyda degan yihiin oo shirkada macdanaha hadii la helo ka shaqeysan lahaayeen qaar dhul beereed bay heli kari lahaayeen haddii loo helo biyo loo soo saaro oo ay ka shaqeysan lahaayeen qaar xoolo haddii loo iibiyo dib bay u noqon kari lahaayeen oo xoolihii way dhaqan lahaayeen marka arrimahaas oo dhan dadku diyaar bay u yihiin inay wax ka qabsadaan marka waxaan ugu baaqayaa cidii wax ka geysan karaysa oo dhan in wixii ay ka geysan karayaan dadkaas ay diyaar u yihiin aadna ay ugu baahan yihiin in lala soo gaaro.